bishan ramadaanka dhexdeeda ah rasuulka sida ka sugnaatay waa xilligu ugu faraha badnaa ee noloshiisa uu bixin jiray wax kasta oo sadaqaada waa xilliga rasuulka ugu deeqsisanaa way noloshiisa ramadaanka marka lagu jiro saxaabada waxay soo warinayaan dabeesha ordaysa ee hawada ah rasuulka ka dheereyn jiray markii sadaqada timaado rasuulka ayaa ka dheereyn jiray buu leeyahay rasuulka waa qofka dharka xiran la weydiisan jiray dharka uu xiran yahay la dhigi jiray iisiib qolka intuu ku laabto soo baxo dharka ku dhiibaya hadana ku siinaya sadaqadu wax aakhira kaliya aad wax ka filaysa ma aha adduunka aad joogto waxay ku tahay security bay ku tahay macunagaaga wareer kugu haya sadaqa bixi cidina ha u sheegin waa hagaagaya safka hore asaa salaada soo ku kicin doona insha Allah ma wadaada wax si ka yihiin sadaqa bixi cidina ha u sheegin iyada ku kicin doonta qiyaamul leylka ma shaqada kugu adag managerka ma isku xuntihiin sadaqa samay cidina ha u sheegin you will be promoted biidhnillah تعلينت ما سكاء وحما كوغو أدك صدقة سمي إلهينا درتي وسمي يفتح لك إله سبحانه وتعالى مفاتيح خير وكفرايا هل كيت كبي الله بيسا قرابة هذا إهل كاغ أصحاب هذا أنت كوغو حكت إبا حسن قعنت هذا وحي قاري كرتها قارت بشهر رمضاني وحي كبضنبا الأولى فالأولى بريورة وإن يجرتا مركب وحلا بحنايو أما صدقة الله بحنايو وإن يجرتا meeshan aad ku dukatay quruxda badan maxay ka mudan tahay isbuuci $10 bishi $100 maxaa ka go'a ilaahay dartii subhanahu wa ta'ala iyadoo qurux badan baa timaada iyadoo qurux badan baa ka laabata maxaa lagu sameeyaa yaa xiro yaa furo nalka yaa daaro weysada yaa keena musqusha yaa keena yaa bixiya qof adiga kula mid ah bixiya how long mo ay doonaysaa qof kala weysadiisa ama lacagtiisna ku weysaysato haddii maalin lagu siin lahaa hadii wallahi maanta ana asgaranaya ina asgarata muhiim waaye waa idinkaga mahad celinaynaa subhanallah idinka taagay idinka hagaajiyay ilaa haddana way soconaysaa inma ya'muru masajid allahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salah wa ata az-zakah i'maru al-masajid it is not only for coming for salah and halqa and qira'at al-quran and durus and all of that it's not among the i'maru al-masajid ka waxa kamida the maintenance of the masjid of Allah subhanahu wa ta'ala, the building of the masjid of Allah subhanahu wa ta'ala, the caring of the masjid of Allah subhanahu wa ta'ala, the welfare of the people that run the masjid of Allah subhanahu wa ta'ala. i'mar al-masajid kamitahay subhanallah i'mar al-masajid kamitahay hamoogaanin Allah subhanahu wa ta'ala wuxuu ku leeyahay wax la baxinteena nafta kugu imaanin xilligeedu aad dhihi lahayn hadda hal mar halii celiyaan soo wax soo sadaqayste waxaad ka tagto markii aad saa u dhimato waa lagu kala baxay casarka intaan la gaarin wax ka soo gaarayaan ma jiraan qisaan ka soo sheekay iminka luqadii kale ku hadlayni odaygii taajirkay dhintay Soomaaliga ahaa ay yiri masaajid hal ay dhiso galabtii markii la aasay inantii gabdhaha ugu weynayd waxay tiri hal senti lagama bixin karaa bahay masaajid baa sheegaysaa senti lagama siin karaa cid kale xaq bay u leedahay she has the right to do so wuu noolaabay tiri xog buu lahaa lacagna wuu haystay muxuu masaajid u dhisan waayay hadday nafta ka baxday markaas wuxuu leeyahay masaajid hal ay dhiso waxba kama jiraan bay tiri culimadii waxay xugmisay hal senti lacag si laga qaaday gabadha gacanta laga saaray that what it is it's about life what belongs to you wa intaad nooshahay caafimaadka qabtay that's all the last minute ka ay dhimashada timaado waxaad haysataa adiga malihid ilmaha iska leh xaaska iska leh aaba iska leh hooya iska leh qaraabada iska leh choice kuma lihid rasuulullahina waa ka digay salawaatullaahi wasalaamu calayhi saxaabigu wuxuu weydiiyay yaa rasuulullah waa dhiman rabaa qannana waa haysta xaaladayda ma fahansani saxaabiga jaliilka dhimanaya xoolahayga inta ma sadaqaystaa markaasuu dheer rasuulka ilaahay ma yaxsaqaysan intaas oo inta ma ka sii sadaqaysta ma inta illa rasuulka ilaahay uu keenay the least amount that he could make a charity from it. When the Sahabi was dying, he consulted the Rasulullah, Ya Rasulullah, if I don't make it, I'm sick. Shall I make donation of my wealth that much of portion? Rasulullah said no. Rasulullah keep on reducing until the portion becomes so small. Why? It is not the right time to make such thing. وأنت صحيح شحيح تخاف الفقر وترجو الغنى. ألا صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة وسلامه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد
كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن